kusoo dhawaada dhegaystayaal xogtii ugu dambeysay iyo wararkii ugu dambeeyey khilaafka madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee iscasilaada ra-iisul wasaare khayre iyo halka ay marayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo aan ka helnay madaxtooyada villa soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey codsi loo gudbiyey madaxweyne farmaajo oo ahaa in la beddelo ra-iisul wasaaraha soomaaliya odayaal iyo waxgarad siyaasiyiin ee ugu horreeyaan mucaaradka kasoo jeeda gobolka banaadir ayaa ka yimid codsiga ah bedelidda ra-iisul wasaare khayre ha yeeshee codsiga madaxweynaha ayaa la sheegay inuu waqti dheer kadib aqbalay madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo warkan oo caalamka soomaaliya kasoo xigtay madaxtooyada soomaaliya ayaa intaas ku daraya in ra-iisul wasaare khayre qudhiisa loo gudbiyey arrintan isla markaana uu aqbalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisa ayaa meesha ka saaraysa arrintii ahayd inay waqtigooda si wada jir ah u wada dhammaysan doonaan balse arrintan ayaan ahayn khilaaf soo kala dhex galay ha yeeshee ay tahay mid xal loogu raadinayo khilaafka haraadiyey dowladda iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka banaadir sidoo kale lama oga cidda lagu bedeli doono ra-iisul wasaare khayre dhanka kale ra-iisul wasaare khayre oo ku adkaysanaya in la meermariyo sharciga batroolka iyo xildhibaanada oo loo gudbiyey sharcigaasi xog dhammaystiran ayaa iyaduna idinkaga hayna ila wareedyo ka tirsan xafiiska madaxweyne farmaajo oo la hadlayay caalamka soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in maanta si qarsoodi ah loogu qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk soomaaliya xeerka iyo sharciga batroolka taasoo lagu amray in ay soo akhriyaan kadibna maalinta berita ah laga doodi doono maalinta arbacada ahna cod la gelin doono si loo ansixiyo sharciga batroolka ra-iisul wasaare khayre ayaa isagana ku adkaysanaya in aanu istiqaalo keenayna ilaa madaxweyne farmaajo uu kasoo baxo ballantii ay wada galeen ee ahayd in baarlamaanka uu ansixiyo xeerka iyo sharciga batroolka ra-iisul wasaare khayre ayaa laga soo wariyey in maalinta la ansixiyo sharcigaas uu isagana keeni doono warqadiisa iscasilaada ra-iisul wasaare khayre oo ka mid ah saamileyda shirkadda sama ol ayaa ku adkaysanaya in loo meelmariyo sida uu u rabo ra-iisul wasaare khayre waxaa ka go'an in ay gacantiisa soo gasho dhammaan khayraadka batroolka soomaaliya taas oo uu rabo in uu xaraasho lama oga in xildhibaanada ay ansixin doonaan iyo in ay diidi doonaan ay taariikhda ka galayaan baalmadow haddii ay ansixiyaan sharcigaas waxaa sidoo kale dhici doonta in gebi ahaanba istaaga shirka lagu ballansan yahay ee garowa haddii ay ansixiyaan sharcigan dhanka kale muxuu ka bilowday khilaafka la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa khayre ismarin waa u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa ka bilowday kadib markii uu ra-iisul wasaare khayre uu amray hantidhowrka inuu baaritaan ku sameeyey koontooyinka gobolka banaadir waxaana arrintan ka biyadiiday guddoomiyaha gobolka banaadir iyo ku-xigeenkiisa oo kaashanaya marwada madaxweyne farmaajo marwada madaxweyne farmaajo saynab macalin ayaa diiday in la baaro gobolka banaadir waxayna ka codsatay ra-iisul wasaare khayre inuu joojiyo baaritaanka uu amray ra-iisul wasaare khayre ayaa ka biyadiiday hadalka marwada madaxweyne farmaajo waxaana arrinta ugu dambeyn soo farageliyey madaxweyne farmaajo oo ku amray ra-iisul wasaare khayre inuu si deg deg ah xilka uga qaaday hanti dhowrka qaranka haddaba ismarin waaga ayaa ka bilowday madaxweyne farmaajo oo raba in xilka laga qaado hanti dhowrka qaranka iyo khayro oo diidan maadaama sida la sheegay warqadda gobolka akoonkiisa lagu baaraya in uu amray ra-iisul wasaare khayre in khayro uu difaaca hanti dhowrka qaranka ayaa timid kadib markii ay isku dhaceen guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka banaadir iyo ra-iisul wasaaraha sida oon xogta ku helnay ayaa marwada madaxweyne farmaajo bil walba laga siiyaa koontada gobolka banaadir lacag dhan $150,000 oo dollar waana midda keentay in ay diido in la xisaabiyo dakhliga maamulka gobolka banaadir xuseen dhegaweyne oo ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka banaadir oo ay isku heeb yihiin marwada koowaad ee qaranka saynab macalin ayaa amar diidada khayro kala hor yimid kuna sheegay inuu awood xoggan ku haysto dhanka xafiiska madaxweynaha waxaa ugu dambeyn ay arrinta sababtay in ra-iisul wasaare khayre lagu cadaadiyo in uu istiqaalada keeno wuuna aqbalay waxaana shaki ku jirin in shaqhsiga ugu awoodda badan villa soomaaliya ay noqotay marwada madaxweyne farmaajo marba haddii ay ku guulaysatay in khayre ay kursiga ka kiciso balse su-aasha taagan ayaa ah ma ku bedeli doontaa shaqhsi kale oo ay isku heeb yihiin wixii warar ay ku soo kordho waxaad si toosa uga socon doontaan caalamka soomaaliya ha ilaawin subscribe inaad sheergareyso like gareyso waadna mahadsantahay.